markuu madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti mudane ismaaiil cumar geele uu dhigay dhagaxii u horeeyey maalintii khamiisa aynu soo dhaafnay shan mashaariic oo xagga warshadaha iyo bulshada oo laga hirgelinayo degmada belbela xogay dowladeedkaas taageersiga qaran marwe zahra yuusuf qayaad iyo duqa magaala madaxda jabuuti ayaa iyagoo qabtay shira saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan ahmiyadda ay leeyihiin mashaariicdaasi gaar ahaan xarunta lagu xanaanayni doono e laguna daawani doono dadka da-da ah waa tan marwo zahra yuusuf qayaad oo kusoo hor maraysaa waraa shir saxaafadeedkaas mashruucyaashaana markay hilgalaane dhismahoodu dhammaado insha allah waxaan rajaynaynaa inay en dhalinta belbela amba n dadka belbela degan waa kan duqii magaaladanaisno ka sheekeyn doonaa siriibada amba dadkan u baahan inay baayac mushtar ka qabsadaan belbela inay ka helaan meelihii fursadihii ay u baahnaayeen siiba markaas sariibada la sheego sariibada la dhisi doono insha allah waxaa kamida soo raaca mashruuc bulsho weynta loogu talagalo oooo noqon doonta xanuun lagu hayo amba lola socdo ay geli doonaan dadka da sooga ee waayeelka ee dad ka dadba ka dambayn amba dad ahayn ay ciyaal dad ciyaal lahayn ayaa loogu talogalay iai l nlagu hayo ila intuu qofku insa a dsi qurubaaau atsaudabt noloshiisa inuunoolaado waaa loogu talgalo anuunt dadka waaweyn inaa lala socdo caafimaadkooda marka da laoogo dad markaytimaado dadkwaaa ku dha anun gaaa dada oo qofkii dhaqdhaqaaqiisii yaraynaya marka waxaa loo baahaya daktaro

inay waxaa loogu talogeli doonaa meelay isku arkaan ay ku sheekeystaan a buugaanku akhristaan ee activityaal ama mashruucyaal badan ya ku qabsadaan yakiyo ddad dad sontarkaas wuxuu u banaan doonaa dad reer jabuutiyo tababar fiican haysta oo garanaya sida dadka da-da jooga loo hayo loo loola dhaqmo oo mashruucyaashana loogu hirgeliyo marka xanuuntaasi aad iyo aad buu mashruucaasi madaxweynaha